wardalku meenu Soomaaliland ahayn, dadku meenu Soomaaliland ahayn, war kuwan golayaasha idii fadhiye meen ahayn, war magaalada ayaa ku soo duulay miidda ku soo duushay maadaama madax dhaqameedkii kale ay nabadeentii sool ka qayb qaadanayaan idinka sababta aad ku diideen inaad ka qayb qaadataan oo ama aad tiraahdeen madaxweynaha inaan kalsooni ka haysan ama waxyaabo kale tiraahdaan imeedaba mustanbeedkii ee qaranka Soomaaliland aad tiin iyo madax dhaqameedkii iyo boqoradii inaydun isxil qaataan oo idinku halkaasi aad tagtaan miyaan ahayn no comment kama jawaabiyaa arrinta boqoraabi oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa xukuumadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in aanay xaaladda laascaanood uga faa'iideysanin muddo kordhin isla markaasina sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo dabaalaan nabad boqoraabi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi bismillaah waxaan ka hadlayaa maanta laascaanood magaaladan la garaacayo maatida la leenayo ayaa waxaan leeyahay guriyo maxay galabsadeen maatidu maxay galabsatay ciidamada nagu tiraahday waa anaga soo diinay miyaan ahayn war ciidamada galbinaysan miyaan ahayn war hadaa ugu tala gasheen oo soo deyseen oo soo galbiseen oo magaaladii soo geliseen haddana waxaan kaleena leedin waa maxay war macaqliga dadka caayasan war dadka dhibaatada ha laga daayo oo qaska ha laga daayo dalka ayaa ku soo duulay waxa la doonayaa in lagu kororsado muddada soo maaha war muddada haddaa doonaysa in la kororsado dee sidaa looma kororsado caqli baa lagu kororsado caqli baa la keenaa kuuna kor dhimayso waad fashilantay wax idiin soconayana maaha kooxdiinani waa fashilanteen adduunkina waa ida arkay dadkina waa ida arkay ilaahayna wuu ida arkay if iyo aakhiratona kuma lihidin rajo ummadda ka daaya dhibaatada iyo xaqdarrada aa ku wadaan war dalku meenu Soomaaliland ahayn dadku meenu Soomaaliland ahayn war kuwan golayaasha idii fadhiye meen ahayn war magaalada ayaa ku soo duulay miidda ku soo duushay war dadku ku soo duulay magaalada waayada idinka ku soo duulay war dadka dhibaatada iyo xaqdarrada ha laga daayo cadaawada dadka loo abuurayana ha laga daayo oo dadka dhibaatada ha laga daayo oo annagana caqliga ay haayna waxa kaloo aan sheegayaa oo aan ugu necebahay kuwa yidhaahda erga loo dirayaayo shaqaaqa ka dhacday iyo hadalka bilaa macniga ee caynkaasoo kale war cadaawad waxaan ahay idin kordhin maayo dadka xumaanta iyo dhibaatada ha laga daayo war dadka colaadda ha laga daayo war dadka isnacsiinina war dadka dhibaatada iyo naxliga ha laga daayo war nimanka naxliga wado naxliga joojiya war nimanka daawanaya ee nagu yidhi ciidanka annagaa soo dhaweynoo soo gelbinay idinkaa nagu yidhi garaadada annagaa nidhi shira war ninkaa tidhi shira iyo ciidankaad soo daysay iyo magaalada ciidanka ku soo daysay haddana waxaad nagula hadlaysaa waa maxay war waxaan waa ceebo dadka ka daaya dadka kalena waxaan leeyahay weliba beesha dhexa ah waa xishooda oo wuxuu iskula hadha oo caqliyeesha oo caqliyeena daha cayna waa ceeb waxaan iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maadaama madax dhaqameedkii kale ay nabadeentii sool ka qayb qaadanayaan idinka sababta aad ku diideen inaad ka qayb qaadataan oo ama aad tiraahdeen madaxweynaha inaan kalsooni ka haysan ama waxyaabo kale tiraahdaan imeedaba mustanbeedkii ee qaranka Soomaaliland aad tiin iyo madax dhaqameedkii iyo boqoradii inaydun isxil qaataan oo idinku halkaasi aad tagtaan miyaan ahayn no comment kama jawaabiyaa arrinta mana doonayo inaan arrimaha galo arrintan idiin ku yeedhay waxay ahayd arrinta aan sii daayay Rabila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa.